Pinay so adigo qofki ha ku gaadho waxaan midig gaadhi transfer galaxy transfer galaxy galaxy transfer galaxy galaxy transfer galaxy galaxy. Waxa guuray transfer galaxy dotcom ku dirso ammaano iyo qiimo jaban. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan doonayno in aan wax badan uga ogaano toddobaadkan qaabka ay u shaqeeyaan xawaaladaha Soomaalida, gaar ahaan xawaalad cusub oo casri ah oo soo baxday islamarkaana ah mid nuuc cusub ku shaqeynaysa. Xawaaladda transfer galaxy oo ah xawaalad cusub oo hab casri ah oo la saanqaadaysa tiknoolojiyadda cusub ayaa waxa ay tahay mid hadda soo baxday muddana soo shaqeynaysa, balse dadka inta badan ay wax badan hadda ka ogaadeen. Si arrintaasi aan dadka Soomaaliyeed ee danaynaya aan wax badan ugu faahfaahino ayaa toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, waxyaabaha ay qabato xawaaladan, qaabka ay u shaqeyso, dadkii aasaasay, waxyaabaha sababay in la aasaasay, iyo waxyaabo kale oo badan oo ku dhex jira. Waxaana toddobaadkan aan doonaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, inaan wax badan ka ogaano barnaamijka. Si aan uga ogaanona waxaan ku casuumnay oo barnaamijkan gaarka ah marti inoogu ah mid ka mid a aasaasayaasha ahna madaxa suuqgeynta oo soo booqday magaalada London loogana yimid waddanka Sweden oo lagu magacaabo Mustafa Cusmaan Ibraahim. Waxaana jeclahay ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo studiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Soo dhawo Mustafa. Maxaad u mahadsan tahay Kalsan TV iyo shaqaalaha runtii aad u mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa barnaamijkan gaarka ahna waan kaaga mahadcelinaynaa. Bal ugu horeyn magacan oo xawaaladda dad badan way maqlaan, qaar badan warbaahintay ka arkeen, qaar way isticmaaleen, laakiin goor meel la aasaasay, halkeesa lagu aasaasay shirkadan? Shirkada Transfer Galaxy waxa uu fikirkeeda iyo aasaaskeeda uu bilaabay 2014-kii. Waxay shirkadu ay hawl gashay 2015-kii, ilaa maantana way shaqeynaysaa. Magaca Transfer Galaxy waxaanu ku dooranay galaxy waa adduunka, transferna waxa weeye waa xawlaad. Marka waxa weeye muhiimad ahaan markaan isweydiinay maxaa adduunka oo dhan ka iibsamaya, maxaa Soomaali maxaa ka iibsamaya, adduunka oo dhan waxaa ka iibsamaya waxa weeye xawlaadii adduunka. Marka manahi shirkad kaliya oo Soomaali kaliya u shaqeysa, laakiin si adduunka kale oo dhan baan lafteeda ka fikiraynaa in shirkadu waddan kasta iyo meel kasta laga heli karo, lacagtan laga dhisan karo, qof kasta ama carabi ahaado ama carab ahaado ama afrikaan ahaado ama cadaan ahaado inuu systemka adeegsado, magac uu fahmi karayo oo dhadhamayana in laga iibiyo, taa awoodeed baan u dooranay Transfer Galaxy. Okay, waan gartay. Marka yaa aasaasay shirkadan oo aasaaskeeda iska lahaa? Shirkadan waxaan ku aasaasnay 5 dhalinyaro oo Soomaaliya, 5 dhalinyaro ayaa founderska oo iska leh shirkada, iyagaana fikirka lahaa, lahaashayaha shirkadan iyagaa leh. Waxaan isweydiinay uun in maadaama ay jiraan aragtiyo ku saabsan maadaama adduunku yani tadawurku uu socolayo, teknolojiyaduna ay soconayso, oo maanta dee waad wax arkaysaa in telefoono la sito smartphone ah, halka berigi hore laga sitay telefoono lambar toos loo garaaci karayo. Marka in teknolojiyada looga faa'iidaysto oo tallaabadii shirkadihii hore laga horeeyey qaabkay u shaqeynayaan inaanu ka fikirno bal wax ka bedeli karno, marka taasay tahay fikirka nagu dhalisay inaanu wax ka bedelno oo u helo qofku
سيستم سو جوجي سو شوغو لا كودر سانكر اما بيسوغو ودي كي شوغا ولا مانتا سو سو دريكا ان مركا وح أهمهم سنة إلى ذكره وتكجد وانتين شركة دي هرب وشيء ما دام شركة عصب وان دول يسدد كسيلة شكتي إنه وح عصب وسوق الرسائلين محل ذكره وتكجد وانتين شركة هكذا وح بلند لو كجد ولا هي أو أي كم تهاي ما أنت إنه قفوا نقض حرب إذا هو جرجي سجوا ودرسوا هذا نقطة إن عقيمة أو دكالة بدل أن تذكره وحيلة مركا قف كبلاد كحدو عفمات قبو إلى عفمات شيء لبا شيء بهجوم هيمسن لبا شيء نحوي إنه وقت كان كفاية دستو دقالة وهاستنو كفاية دستو أما دقالة هي واحد دكتو مركا دقالة هي نوم سيف كرايني وقت كان نوم سيف كرايني إن واقرت مركا إن دقالة هو أسيف كرايني وقت كان هو أسيف كرايني لكن دتك سومالية دنا داونا يه وح أي فهم كران أول دي كرو إن أرنتاسي أرنتاس وحيت هاي إن قاب كاسن دقالة أسيف كرايني ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك talabaani meesha ku jirtaa waxa weeye maanta ka soo qaad hadii aad u baahato shan saacadeen ama aad u baahato 12 saacadeen ilaana dhigay maanta meel la ka dirsato laakiin si taasna anagu xor ku siinay waxa weeye tan hooyada ama weelka ay qof kamida hadii uu xanuunsado ama uu lacag ku baahdo oo dhaqtarkii lacag uu ka rabo wadadii aad u mar lahayd ma jirto wadada kaliya maanta aan ayaa jirtaa oo transfer galaxy maanta Soomaali oo lacag ku dirsan karaa marka qaab nooc ah ayuu isticmaali karaa dadka qofku website-kayga ayuu booqanayaa www.transfergalaxy markuu u booqdo kadibna wuxuu sameynayaa sign up ama waxaan ku bedelay in qof aanu sameeyna xitaa luqadda Soomaaliga luqadda ku macnaa qofku ayaa qofku dooranaya marka saddex luqado oo ka sii dooranaya website-ka ka dooranaya xagga ugu sareysa ayuu calanka u muuqanaya oo buu calanka taabanaya marka saddex calan baa ku jira ama Swedish haado ama Soomaali haado ama English haado marka calanka english kuma u soo baxay marka calanka english adiga waa english oo website wuxuu ku dhisan yahay base kiisu luqadda english hadii calanka soomaaliga aad aragtana waa the base kii wuxuu noqonayaa soomaali uu ku dhisan yahay waa wey halka taabo halka riix istiwaan gali magacyada soomaali oo kale taabato www.transfergalaxy marka qorto aad calanka taabato luqadda iyo barnaamijka uu soo bedelayaa soomaali kadibna waxa weey istiwaan gali ama gudaha gal markaas diiwaanka lama ka taabato waxaad buuxinaysaa xogta loo baahan yahay wadanka waxa jiray nidaamka Yurub baad ka jiraa waxa weeye qof walba inuu evolutionkiisa saxda ah inuu isku diiwaan galiyo laba arrimood ay arrintaasi tahay oo ah sababta qofku magaciisa saxda u qoraya waxa weeye hadii wax ka khaldamaan si loo yaani lacagta hadii la soo celinayo waa qofka saxda ah loo celiyaa oo aad ila tahay ka dhabaan qof talabaadna waxa weeye nidaam iyo shuruuc baa jira nidaam ka iyo shuruuc dawayn la raaco oo la dabaxo marka markaad xogta qorto markaa shaqaalaha qofka midaya kula soo hadlaya kuna soo dhaweynaya kugu hadlaynaya inaad ku guuleysato shirkadda iska diiwaan gelisay wixii kale dheeraad ama su'aalad qofku u qabana marka waxa ka caawinaya customer supportka xarunta iyada fadhiya oo markaasi toos ay ula xiriiri karaan qofka walla soo xiriiray buu soo diiwaan geliyay markuu istiwaan geliyay ka badi markaas qaabku lacagta u diray qaabku lacagta u diray markuu la soo xiriiro customer supportku information dheeraad ayuu weydiinayaa oo ay kamid tahay inuu ID cardkiisa uu soo gudbiyo inta marka uu qofka Yurub joogo oo kale qofka inta Sweden joogo oo kale isagu wuxuu isticmaalaa mobile bankiidi walaa oo madama pinska shirkadda Sweden ay ka dhisan tahay adeegana way ka dhigsan yihiin Sweden joogo kale xaruntayda waa Sweden marka Sweden oo kale waxay isticmaalaan bankiidi oo ma baahni qofku in ID card soo gudbiyo laakiin dadka Yurubta kale joog maanta dad UK joogto ama maanta shirkad waxay ka dhisan tahay waa Yurub kale yahay marka marka North America iyo Australia iyo New Zealand waan u soconaa insha Allah mustaqbalka laakiin se imika waa Yurub ayay shirkadu diyaar ka tahay
iyo Soomaaliya lacagaha loo diri karo Ethiopia lacagaha loo diri karo Uganda lacagaha loo diri karo ilaa 25 dal ayaanu haynaa imika laakiin waxaan soo wadnaa September hadii Ilaahay yiraahdo in adduunka oo dhan loo diri doono oo ilaa 180 dal oo kale ayaa sistemka ku soo kordhaya waana meel walba 180 dal lama yara marka 90% ama 99% waxaan isleynay waa dhamaystirteen insha Allah laakiin sanadka cusub 2018 North America iyo Australia New Zealand insha Allah dadka Soomaalida laftigooda ka baxsan doona oo searches gareeyo oo lala soo hadlo oo ID ga u diro ka badi markaan doonayo kale lacag inaan diro maxaa iga baahan ma inaan marka uu atamo oo telefoonkii diro oo qofkii marka hore la soo xariiray aan la hadlo mise system kale ka fudud system ka fudud baa jira oo ah inaad adigu saxiibto haddii luqadda Soomaaliga haysato haddii aad caawin u baahatana waxa taabanaysa nala soo xiriir ama contactas ayaa taabanaysa marka qof marka telefoonka dirto lambarka loo kala leena maanta Europe iyo Ingiriiska oo kale marka joogto lambar loo kala leena Ingiriiska ah ayaad wacaysaa kadibna waxa ku dhacay exchange waxa uu hadii wax ka qadara ku saxaya ama hadal caawinaad u baahan tahay bade waa tiraado halkaan maxaan ku qorayaa ama maxaan u baahanahay marka qofku markuu saas u diiwaan galiyo lacagta qaabku u diray waa qaab aad u sahlan marka information ka gudbiyo salaamada labaad uu qaabiyo waxa gudihii buu soo galay qofkii lacagta u diray way ku dar qof cusub macnaheedu ama waxa weeye qof dooro qofkaad u dirayso marka qofkii cusubaad ku daraysa qof waxaad bixinaysaa magaciisii magaalada joogo adres ahaan dad adres laftigiisa ku jirtaa meesha marka adreska oo kale waxa laga yaabaa maadaama adigaad lacag isu dirayso waanaad ku qorto buuhood luu joogaa oo kismaayo joogaa magaciiga ku qorto magaalada haddana ma rabaad ku qorto kismaayo ama waa muqdisho oo kale wadankii aad doorto soomaaliya kadibna adeeg ayuu qofku dooranayaa inuu xafiis ka soo qaato lacagta ama in telefoonkiisa loogu shubo lacagta marka labada qayboodba Soomaaliya waa ka diyaaro lacagaha labada qaybood waa ku bixin mobilkiisa loogu shubi karaa mobilkiisa lacagta loogu joogo Soomaaliya meel walba joogo saddex shirkadood ka jira ama EVZ ha noqdo ama Zaad ha noqdo ama Sahal ha ku noqdo saddexdaasiba lacagaha toos bay qofka telefoonkiisa ay ugu dhacaya absolutely marka taas waxaa looga maarmay in qofka uu baxo oo xafiiskii lacagaha uu ka tirsan jiray oo kale uu tago isla markaana muddo ay ku qaadato intuu maqan yahay intuu diray waqtigaas dheer oo meesha ka baxay taasi waqtigii warkan lahay waqtigii waqtigii taas oo qofka waxa uu marka uu soo laabo qofka lacagta loo seef gareynay waxa tiri lacagta la seef gareynay qofka lacagta loo seef gareynayo khidmadaha khidmadaha kan soo qaadnaata marka joogto UK in joogno waxa laga yaabaa $100 maanta laga qaado 86 ama 85 pound halka maanta laga sistemkayga maanta oo kale uu ka marayo 81 magaca macnaheedu waxa weeye in ka jaban lacag aad u badan waa haa lacag aad u badan waa 1.5 markaas oo kale noqonaysaas 0.5 khidmad ahaan oo kale 0.5 ayaa markaa qaadanaa ayaa qaadaa mar walba marka aad dadka lagu dirayo hadda laa dadka lagu dirayso waxa weeye £1 ama $1 ama $1 exactly okay marka dad badan hadii tusaale ahaan ay doonayaan oo kale lacag badan qofka inuu diro system kimi u maraya oo isla system kimi se shuruudo kale oo dheeraad ah jira markii hore qofka xogta information kiisa la weydiinayay qofku lacagta markuu dirayo xog baa la weydiiyay markii horeba su'aalihii wuxuu dhahay soo dhamaadeen systemka ugu limit buu leeyahay qofkii limitka waxay ka badan u baxday uu naga soo xiriiraya qof waxa ugu yar $3 halkii marna lacag doonayo inuu diro systemka ka dira $8 ilaa iyo $3 inta u dhaxaysa ay diri karaa laakiin sidoo haduu u baahan yahay inuu lacag ka badan diro uu naga soo xiriiraya oo systemka waa loo kordhin karaa marka haddii laga soo tago taas oo kale qofka shirkadda haddii doonayo inuu kamid noqdo oo dadka sheerar kale ku leh oo kamid noqdo awood ma loo leeyahy qofka inuu sheer ku darsado runtii waa su-aal fiican runtii sheerka horta dadka shuruudu ku xidhan baabaabaanu runtii ku xidhnay oo qof walba iskama qaadanaysa oo qofkii shuruudaha rubna ka soo baxa waa laga yaabaa in shirkaddu ay soo dhaweyso waxaa ma soo wadnaa dhawaan barnaamij ah in public share aan samayn doono laakiin si arrintaasi aan mugdiga uga saarno waxaa jira qofka weyna xuquuq leeyahay maanta shirkad ahaan keligii intaanu meel istaagno ma odhan karno lacag baan urursanayna nidaamka sharciga ah ee wadamada qarbigeenu joognaa ayaa noo diidaya
markaasi nidaamka sharciga loo raaco waa in hay-ado madax banaan baa jira. Hay-adaas ayaa la xiriiraysa oo idinkeeda kamid ah oo maaha aasaasiyaasha kamid ah mise waa hay-ad ka baxsan? Waa hay-ad ka baxsan, hay-ad dowliya oo sameynaysa adiga iyo dadkaydii dhexaysa. Waxa weeye dadkan waxay u baahan yihiin lagayro xuquuq, lacag bay kuu dhiibanayaan, lacag malaayiin doolar baa lagu waaminayaa. Waa in raadraac lacagtaas leedahay, waa in budget aad soo qorataa oo lacagtaa doonto ma oran karti inta lacagtan doono iska urursado haddaynu shirkadii sidan bay noqota. Marka budget baan diyaarinay oo September aanu 20-keeda ku rajaynahay inu soo dayn doono budgetka hay-addaas aan u gudbinay. Hay-addii jawaabi nagu socotay waxa weeye waad codsan kartaan. Marka umar ahaa in Soomaali keliya sheerku u noqon karo waa qof furan Yurub oo dhan. Marka dadka inta badan cilmiga ganacsiga yaqaana waxaa jira wax la yidhaahdo sayladda ganacsiga oo marka shirkadaha noocaas oo kale aad investment aad barnaamijkeeda u dhigato waxaa laga yaabaa $10 million haddii barnaamijkiisa aad u baahan tahay waxa laga yaabaa inaad hal saac ku hesho 1 hour. Marka iminka kan noo qorana waa 7 days. Okay, waa gartay. Marka waxaa jiro kale dad tusaale ahaan wadamada Yurub oo kale lacagaha cayrta oo kale qaata. Marka dadkaasi lacagaha cayrta qaata markay doonayaan inay lacag ka dirsadaan bankigiina ay isticmaalaan siday maxay samayn karaan? De kale xuquuq baa jirta oo halkan wadamada aynu joogno xuquuq baynu leenahay. qofku ama cayrha ku jiro ama ha shaqaynayo xuquuq buu leeyahay. Inta la siiyo ama cayrdaha siiso ama soo shaqeeye siduu doono ayuu isticmaali karaa. Dadkuna lacagtayda cayrda laga wasiiyo ma wada diraan dadku Soomaalidu, laakiinse waxa ay sameeyaan dadku ama 100 buu diraa ama 200 buu diraa, wax ka badan ma diro, xuquuqna wuu leeyahay. Okay, marka maxaa ilaa iyo hadda intii aad jirteen oo kale waxaa sheegtay muddo inaad soo jirteen, maxaad ku guulaysateen oo ilaa iyo hadda la dhihi karaa shirkadan waa lagu aamini karaa wax walba? Runtii waxaan isleenahay kuulo badan baanu gaadhnay wallahi alxamdu, lakiinse haddaan arrintaa cayda ku noqdo su-aashaas in yar aan dib ugu noqdo, dadka kale wali Soomaalidu arrinta aad bay sensitif ugu qabaan. Waayo wuxuu ku waramayaa cayr baan qaataa, mana doonayo inaan magacayga isticmaalo, lacagaynu dirsaduu doonaya. Marka arrintu waxay isqaban laadahayo qofkii xogtiisa la helona uu diidaya oo xogtiisana uu macluumaadkana ku qoro, lacagna inuu dirsadana wuu rabaa, mana oga inuu xaq u leeyahay inuu diri karo wuxuu doono. Oo waayo waxaa jira UK maanta keliya lacagta ay Soomaaliya ku caawiso ayaa waxay u dhowdahay lacagta inagu dirno, kama soo qaad 170 ilaa 190 million ayaa sanadka UK laga diraa oo dadka Soomaalida ay dirtaa, waa inta xogta saxda ah la hayo. Inagu hay-adaha wadankan iyo dowladda wadankan in lacag waxaynu u caawisaa 140 million. Marka qofku wuxuu ku leeyahay wadanka Soomaaliya waxaan diidayaaba in la ogaado inaa lacag u diro, sababtu maxay tahay wadanka lama rabo in lacag laga saaro oo yaan ogoleyn dowladda. Marka dowladkii sax maaha, dowladdiisoo tan lacag nagu caawinaysa. Hadda wadanka anagu aanu ka aasaasnay shirkadda lacaga la diraa oo dowladdu ay sawadda Sweden lacagna ku caawisaa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed lacag ay diraan 50 million ama lacag 60 million ayay dadka diraan Soomaalidu, dowladda Sweden 50 million ay ku caawisaa. Marka way isu dhow yihiin wixii. Marka wax weeye qofku xaq buu u leeyahay inta yar la siiyo inuu dirsan karo. Talabaad aan ku darayo wax weeye qofku wuxuu ku leeyahay suuragal maaha oo la isu ogaanay oo ah wuxuu ku leeyahay waxaan isku dhiibay Muqdisho, laakiinse waxaan kasoo jeeday Hargeysa. Waxaan diidayaa in magacaaga waxaa siisi yeeshaan haddii aad tiraahdo maalinba telefoon baad ku hadal ama Viber ku hadal ama WhatsApp ku hadal ama telefoon caadi ku hadalo, miyaana telefoon kaas ku hadlo iyo la hadasho iyo Hargeysa waxay joogaan Muqdisho jogaan. Marka wuxuu ku leeyahay meelaha arrinta laftigeeda macquul. Marka dad cadal galaga shaqeysiyo arrintaasi arrin macquul maaha, oo haddii xogtaada la rabo wax hal mid oo lagu erka hata UK oo kale joogna haddii xogtaada loo baahan yahay goobta kabarada ku xiran waxaa lagu soo wariyaa daqiiqa xafiiseed galaysaa lacaga ka dalaysaa
حبيسنا الجار كلنا كبرنا كلنا حبيسنا معايده كوكر المحي نحن حول هذا هين مركها نور ودراسة قفكو تلفون كي زمان كوكوها لنا مركها على هاي هدي وحوارات العقد قفكو كي أو كدره سيد الله أجاكره أي مركو بنكي كدره أنا الله أجاكره أبسل واحد واحد حياة ما تشيله إذا كاش قاعد واحد ذي كيسو إذا أكونت هذا العقد كدرته واحد فرصة ولا حياة ما تشيله أوكي ما كان وصل لعبنا وحياة بيدي قفصامي أنت أجرتين روتي واحد بدل ما نقصامي الحمد لله روتي كله بدل ما نكرني عرسل الله هاي شركة ضرب ضرر أنا نجوري كولا يعني كارين بانو شنتي كانوا ولا وحلاه لو ما هديو ده هالك هذا النور قص قص في دكان أنا مرة مني ودزك ما سوي كودين هنا إلا هير وسيرة نصاب وقضي ودك سودا ودك سودا وسير كان قناع سير يو حلبوركا ما دام حلبور سوى نلمي صوب تعود تنوقي هرنا وما جاء أنت شركة دار يلا صوب على يدو قحوتي تشركة دار أبورين وإلا هير وسير ودك خلاص سودا كل واحد كوكو لسنة لا بشه هذا عالمي لو يكون يحيي تونكي عن كوكو لسنة إلى النقلني shirkadii ugu quruxda badan ama waxa ugu quruxda badan soo kordhisay 2017 marka Soomaalida la guul doota aniga la guul beelowta ay mid Soomaalida laftigeeda ayaan runtiidii sumcad runtii la hore loo arag ayaan u soo kordhinay marka macaamiishayda way ka warhayaan oo runtii wana halkana aad runtii uga bogaadinaya sidii lagu xiray yihiin markaas leenahay wax badan bay idii qabsan wax badan oo nuxurseen een marka laga soo tago hadda een hadda waxa ku guuleysatay inta qorshihiina hadda targetka idin ah xiliga qorshaha iyo mustaqbalka shirta sanad soo socota insha Allah kulay shirta sanad soo socota ay qorsheysan oo diyaar ka 10 sano laftigiisa oo gacanta lagu hayaa qoraalkiisii insha Allah ilaa mustaqbalka waxaan u soconaa ilaa heer bangi ina bangi ilaa heer bangi aan sameeyno garsiino marka diyaanaga runtii waxay noo tahay in aanu helay inaanu yaani horumar balaadhan qodno dadkan ka soo jeedna helahaana inay bangi yeeshaan wax diiday ma jiro waxa baahday kartideedii iyo aqoonteedii in la saawiyo anaga la rusii dadku ay tabaamin loo noqdaan si bishinka iyo halkan u xigsan inaan u gaabno anaguna dadak halka ka sii wadno marka qorshahayaga mustaqbalku waa mid aad u fog een marka wadamadan hadda oo kale Yurub oo kale markaan doonayo lacag inaan u diro oo halkan aan ka diro iyo markaan Soomaaliya u diray maxay kula duwan yihiin een Yurub oo kale imika waxaan soo wadnaa in bank to bank lacag la isugu diri karo mustaqbalka insha Allah September lacag la idin marayo iyo lacag la marayo oo qofka toos account-kiisa aad ugu shubi kartaa qiimo jaban aad ku dirsan ka doonto Soomaaliya la wasiid iyo kale in sida bank ugu shubi lahayd ama in telefoon ku dhacdo ama in xafiis laga soo qaato marka labada dhinac baan super pro wadaynaa adduunka oo dhan in bank to bank lacag la isugu diro sistemkayga iyadoo la marayo iyo in dadka Soomaali jooga ama Ethiopia jooga ama India jooga ama Philippines jooga meel wada fahmayso joogaba inaan ama xafiis ka soo qaado kara ama telefoon ku lacagta loogu shubo een waxyaabaha dad badan oo dadka waliba xawaaladaha iyo u dhoon dalaala isweydii karaan ay tahay sidee in kugu suurta gashay bangi noocaas ah inaad isticmaashaan iyadoo loo ogsoon yahay xawaalado in badan soo jiray inaysan ilaa iyo hadda lacagooda bangiga marsiinin walaal waxaan filayaa caqabadahaas way jiraan shirkado badan oo haysta laakiin sidee imika anaga wax la sameeyay oo si caqabadahan oo na haysta ma tahay jiraan September insha Allah imika systemka ayaan ka isticmaalayso wadamada qaar kood oo kale hadda ka soo qad hoolayno kale ama marka joogto villa oo kale ama suuqa joogto qof bangigiisu dooran kara oo toos lacagta uga bixin kara marka waxaan leenahay wixii shuruudihii laga rabay waxa ka soo baxna ama iyadoo aqoonina ay ku dhisan tahay imika marka insha Allah Yurub oo dhan wax rajaynaynaa in qof walba bangigiisa sida kirada guriga uu bixiyo ama walaalka uu bixiyo inuu sistemka u galo lacagta uu ku bixiyo ama inuu kaarkiisa ku bixiyo marka labadaasna isbarbar wadeena marka bangi ahaan wax caqabada nama haysato
waxaan rajaynaynaa insha allahu laftigeeda cidii kale dhibaa ka haysatood ilahayna u fudaydiyo, laakiinse annaga wax mushkilada oo arrintaa naga taagale maanta ma jirto. Waana waxaan is leenahay waa kaga duwanteen shirkadii waqtiga badan ee hore soo jiray. Marka arrimaha bulshada oo kale maxaad idinkaga qorshaysa? Arrimaha bulshada wax badan baa nooga qorshaysan, horena aan uga soo qabanay iminka arrintii abaaraha oo kale berigi dhaweyto laba bilood oo dhan waxaan ugu talagalnay in macaashkii aanu shirkadu ay samaynaysay oo dhan inaan ugu deeqnay abaaraha. Marka taasoo kale de waxaan is leenahay hawsheedii waa qeyb lixaadle ayaa ka qaadateen. Arrimo badan oo kale noo qorshaysan baa jira, oo ay ka mid tahay inaan la macaash keliya raadin ee dadka soomaaliyeed aan dib uxugu celino. waxyaaba badan baa jira maanta, caqabad badan dadka ka haysta welina gudaha jooga amaba jooga maanta yurub. waxaa qorshuhu noogu jira inaan jaaliidaha soomaalida la shaqayno oo maanta halka waxaa ugu yaray maanta ardaydeena iskuullada hoose ama iskuullada sare dhiganaya sidii loo caawin lahaa maadooyinka ay ku liitaan oo kale looga caawin lahaa. makaba qorshayaashaamaraya annagu u marayna jaaliidaha oo si haddaan jaaliidaha iyo shirkaduhu aanay isku xidhmin communitygu haddaan isku xidhmin iyo dadku keligii waxba ma qaban karno. talabaadii aanu ka fikirayna waddanka gudihiisiiya ayaa noqon doonta insha allahu waxay dadku aada ugu farxaan mustaqbal dhowr insha allah arrintaana waan ku dhaqaaqi doonaa. magaalo walba in laga helo caafimaad free MCH free qofka dhiiggii laga qaadi karo xanuunada yani asaasiga oo dhan waxyaaladu samaynayso iyadoo dhabarka ay u ridinayso dadka meesha ka shaqaynaya iyo wixii kos ku baxayaba iyadoo ay bixin doonto insha allah. tan saddexaadaan is leenahay waddanka wax badan baa ugu qabanaysaan waxa weeye maanta caruurteena soomaalidu hal sano ilaa iyo lix jirkiisa ama ilaa shan jirkiisa ma haysto meel uu ama wax ku barto ama uu ku ciyaaro ama yani nolosha asaasiga ah uu kusoo barto. maanta ilmaha lix jirka waxa laga yaaba shan jirkiisu in iskuul la geeyo oo qalinka markaa la baro, laakiinse saddexdaa sano ama afartaa sano in qalinka qaabka u baran lahaa hidaabtii yani waxaasoo dhan oo aanu u helin iyo meeshu ku ciyaari lahaa. marka in arrimahaasoo dhan aanu ka dhisno dalkii ayaa qorshaha iyagu uu yahay. aada ayaan kaaga mahadcelinayaa Mustafa Cusmaan Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta Transfer Glass oo nagu soo booqday studiyaha Kalsan TV magaaladaawadayaal. barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. intaa barnaamij xiga barnaamijka aan ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ya salaam adduun kuu guuray waxa kuu guuray Transfer Galaxy platform ku dirso ammaano iyo qiimo jaban. Transfer Galaxy.